kulanti wacan oo wanaagsan daawad ayaal ku soo dhawaaday calansida media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saare, haddii aad hore noola joogtana like iyo comment. Wararkii ugu dambeeya kasoo baxaya faahfaahina qarax khasaare geystay oo galankii dambe ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Heliwaa, isla markaasina faahfaahin halkaas kasoo baxaya qaraxaasi oo lala eegtay gawaarida ciidamada AMISOM oo halkaasi mariyay. Qaraxa ayaa goor dhaweed sii horreysay ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Qaraxa oo ahaa miino dhulka lagu aasay ayaa ka dhacay xaafada suuqa xoolaha ee degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho, isla markaasina waxyeelo kasoo gaartay. Goob joogayaal ayaa warbaahinta qaar u sheegay qaraxa uu haleelay gaari booyad ahi oo siday shidaal, sida warbixinta lagu sheegay ay leeyihiin ciidamada AMISOM ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Waxaana ku dhaawacmay warihii gaadiidka booyadaasi waana gubtay, ayaa la yidhi dhammaanteedba. Sigidaba ahaatee, waxaa keliya la sheegay ama la xaqiijiyay inuu ku dhaawacmay warihii booyadaasi, sidoo kalena booyadii ee bas beesha islamarkaasina goobta ay ku gubatay. Qaraxa kadib ayaa la maqlay rasaas xooggan oo ay ridayeen ciidamada AMISOM ee qaraxa lala eegtay, isla markaasina afarta cirif ayay u ridayeen xabado, isla markaasina ilaa iminka lama oga inay waxyeelo soo gaartay shacabkii halkaasi ka agdhowaa, maadaama rasaasta ay tuurayaan ay meel kasta ay haleelaysay. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha kale uu qaraxaasi geystay. Laamaha amniga ayaa ku howlan halkaasi. Inta badan ciidamada AMISOM ayaa qaraxyo lagula eegtaa xaafadaha suuqa xoolaha ee magaalada Muqdisho, isla markaasina loo adeegsadaa nooca dhulka lagu aaso, maadaama aan loola hortagi karin qarax toos ahi, isla markaasina gacanta laga hago ama remuutka laga hago ayaa inta badan lagu sheegaa. Si kastaba ha ahaatee, AMISOM ayaa inta badan la leeyahay qaraxyada waa lagu dilaa ama waa ay ka badbaadaan. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo Talyaaniga u dirtay 20 dhakhtar ah oo ka caawinayso la dagaalanka cudurka caabuqa, isla markaasina farabba aan ku hayo oo aad moodid libaax soo galay ari meel ku xaraysan oo maalin kasta 700 uu geeriyoonaya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay Talyaaniga u direyso 20 dhakhtar oo ka caawinaysa la dagaalanka cudurkani kula jiro cudurka caabuqa 19, isla markaasina adduunka afeeyey. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ismaaciil Mukhtaar Oronjo ayaa wakaaladda wararka u sheegay lagu magacaabo Anadolu u sheegay maanta in dhakhaatiirtaasi ay yihiin mudawiciin ka tirsan Jamhuuriyadda Ummadda Soomaaliyeed, isla markaasina la doonayo in halkaasi ay caawinaad ka geystaan. 20 dhakhtar ee Jaamacadda Ummadda Muqdisho ayaa isku diiwaangeliyey safaaradda Talyaaniga, waxaana aadi doonaan dalkaasi si ay gacan uga geystaan la dagaalanka dhaqdhaqaaqa cudurkaasi, ayuu yidhi Ismaaciil, isla markaasina farabba aan ku hayso. Sigisabaate, dalka Talyaaniga ayaa waxaa la arkaya dalkaasi Kuuba dhakhaatiir ayagana u soo diray, isla markaasina ka caawinayo maadaama dhakhaatiirtii ay yaraatay oo dadkiina aad u fara badan yihiin oo iminka la leeyahay 80,000 oo qofood ayaa xanuunsan. Waxa uu sheegayaa in dhakhaatiirtaasi loo diray inay ka jawaabaan codsiga dowladda Talyaaniga ee ah in caawimaad la siiyo, isla markaana ay hadda diyaar yihiin oo ay sugayaan diyaarad khaas ah oo qaadi doonta, isla markaasina si toos ah ugu dejin doonto dalkaasi magaalada Roma ee caasimada dalkaasi. Hay'adda badbaadada bulshada ee Talyaaniga ayaa Khamiistii xaqiijisay dhimashada 712 qof oo kale oo cudurkaasi ku dhimatay, taasi oo tirada guud ay gaaraysa 8215 qof, ayaa yidhi. Dhinaca kale, wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Fawsiye Abi Karnuur ayaa maanta xaqiijisay in qofkii saddexaad oo Muqdisho ku sugan laga helay cudurka caabuqa, isla markaasina uu yahay qofkii saddexaad. Wasiir Fawsiye ayaa sheegtay in cudurkaasi laga helay qof ajaanib ahi oo ka tirsan shaqaalaha xafiiska qaramada midoobay ee Muqdisho, kaas oo ka howlgala xarunta UNNka ee Xalane, isla markaasina halkaasi xanuunka uu ku dhacay. Si kastaba ahaatee, isku soo celcelis dowladda Soomaaliya ayaa iminka waxaa la leeyahay ilaa 3 qof ayuu gaaraya xanuunka. Isla xanuunkaasi ayaan ku jirnaahay adduunka ayaa waxa uu teelteel ugu soo dhacayaa dadka siyaasiyiinta caanka ah, isla markaasina la arkaya qaarkood oo lasoo jabaniyo. Ra'iisul wasaaraha Britain Boris Johnson oo laga helay caabuqa cudurkan, isla markaasina dadka qaarkood ay leeyihiin waa ra'iisul wasaarihii caanka ahaa ee ugu horreeya laga helay. Ra'iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa laga helay xanuunka dunida ku sii faafaya ee caabuqa 19 kadib markii baaritaan lagu sameeyey, isla markaasina laga helay. Xafiiska ra'iisul wasaaraha UK ayaa shaacisay warkani, waxaana la sheegay in Mr Johnson uu qabo calaamo sahlan oo ka mid ahay kuwa uu leeyahay cudurkani, wuxuuna si shaqsi ahaan isugu karantiilay gudaha xafiiskiisa, isla markaasina aan loo galaynin. Waxaa laga baarayaa caabuqa 19 kadib markii uu si gaar ah ula taliyey madaxda waaxda caafimaadka ee Kirish 2, ayaa layidhi waxaana layidhi ayaa lagu yiri bayaan kasoo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha.
sida lagu sheegay bayaanka Boris Johnson, weli wuxuu sii hayn doonaa xilka iyo maamulka dowladda xilli lala tacaalayo xaaladaha ka dhashay cudurkan, isla markaasina UK oo si ba'an cudurkan u soo weeraray, isla markaasina aad u sii faafaya. Si kastaba ha ahaatee, xaaladiisa ayaa iminka waxaa la leeyahay asigoo karantiil ku jiro ayaa lala tacaalaya, isla markaasina meel lagu haynaya. Dhinaca kale, dalka dunida ugu quwadda weyn oo caalamka weydiistay gargaar degdeg ah, isla markaasina markii la ogaaday in caabuqani uu ku noqday lambarwan kadib markii uu dalkaasi Shiinaha ka hormaray, waa dalka Mareykanka. Xukuumadda madaxweyne Donald Trump ayaa baaq u jeediyay dalalka caalamka kaasoo ah in lala soo gaaro qalab caafimaad oo muhiim ah oo wax ka qabana cudurkani caabuqa ee kusii faafaya dalkaasi iyo dalal kale oo caalamka ka tirsan, sida ay baahiyay qaar ka mid ah warbaahinta Mareykanka. Isla markaasina cudurkani oo hal mar shalay oo keliya ayaa in ku dhow 18,000 oo qofood uu soo ritay, isla markaasina sidaasi iskoorkii kaga qaaday intii u taalay 18,000 ee ahayd ee dalkaasi Shiinaha. Mareykanka ayaa doonaya in laga caawiyo qalab ay ka mid yihiin mashiinka neefta ka caawiya dadka naqaska ku dhego iyo daawada gacmaha lagu nadiifiyo, maryaha sanka iyo afka lagu xirto, qalabka wejiga lagu xirto, dharka qafilan ee dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha ay xirtaan, iyo kuwa kale oo badan oo gacan ka geysan kara wax ka qabashada xanuunkan, ayaa yidhi. Wuxuu sidoo kale Mareykanka dalbanayaa in codsigiisa mudnaan gaar ahi la siiyo, maadaama fayraska cudurkani caabuqa uu kusii faafayo guud ahaan dalkaasi, isla markaasina aad u faafay. TV-ga CNN Mareykanka ayaa kusoo warantay in ay heshay dukumenti muujinaya in Mareykanka oo diblomaasiyiinta dalalka caalamka u fadhiya Washington ka dalbaday 25 shay oo agab ahi caafimaad, kuwaas oo ay sheegtay inay loogu baahan yahay xilligani. Sarkaal ka tirsan maamulka Trump ayaa wargeyska New York Times u sheegay in Mareykanka uu xitaa gargaar caafimaad weydiistay Shiinaha, oo uu Trump horay ugu eedeeyay in aysan wax badan ka qabanin faafidda cudurkani caabuqa. Ilaa iyo hadda ma cadda inta dal ay aqbashay codsiga Mareykanka, balse dhowaan ayay ahayd markii dowladda Turkiga ay Mareykanka u dirtay dayuurad weyn oo sida shixnad gargaar ahi oo ka kooban qalab caafimaad, isla markaasina sheegay dalkaasi Turkiga inay arrintaasi ugu kaabayaan maadaama dalkaasi Mareykanka uu aad ugu faafay. Soomaalida ugu dhimatay cudurka caabuqa ee dalkaasi Ingiriiska ayaa la faafiyay, isla markaasina tiro ahaan lasoo shaaciyay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Maxamed Salaad Xalay oo magaalada London ee waddankaasi Britain waxa uu geeriyooday cudurkani caabuqa 19, kaas oo dad badan ay horay ugu geeriyoodeen. Maxamed Salaad ayaa noqday qofkii afraad oo Soomaali ah oo dalka Ingiriiska ugu geeriyooday caabuqani, iyaga oo ay jiraan dad kale oo Soomaali ah oo la jiifa xanuunkani, sida ay sheegeen dadka ku sugan dalkaasi, isla markaasina ay soo gudbiyeen qaarkood warbaahinta Soomaaliya. Sidoo kale wararka laga helayo ayaa waxa ay sheegaya in Maxamed Salaad uu geeriyooday cudurkan iyo xaaskiisa iyo qaar ka mid ah caruurtiisa laga helay, waxaana qoyskaas uu yahay mid saameyn ballaaran uu ku reebay cudurkani caabuqa 19, isla markaasina farabaan ku haayo. Tirada dadka Soomaaliya ee haatan la jiifa cudurkani fayruska ah ee 19 dalka Ingiriiska ayaa waxaa lagu sheegay 16 ruux, waxaana dadkaasi ka mid ahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, sidaan u tabin dhasaakay, isla markaasina xaaladiisa caafimaad lasoo sheegayo. Soomaalida ku nool magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska ayaa walaac badan ka muujiyey cudurkani, iyaga oo la sheegay in dowladda Britain aysan dadaal badan ku bixin sidii looga hortagi lahaa cudurkani caabuqa, isla markaasina dhibaato fara badan ku hayo. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya Nuur Cadde ayaa iminka xaaladiisa waxaa la leeyahay waa mid aad u wanaagsan, maadaama cudurkani uu hayo. Sidoo kale wiilkiisa ayaa la sheegay isna inuu isbitaalka ku jiro. Wararka qaar ayaa waxay xalay baraha bulshada laisla dhexmaray, kuwa oo aadka u naxariista daran ayaa waxay ay sheegeen inuu geeriyooday ra-iisul wasaaraha, isla markaasina meel kasta ayaa abkii la qabsaday oo la leeyahay ra-iisul wasaarihii ayaa Allah u naxariisto. Si kastaba ha ahaatee, markii dowladda federaalka Soomaaliya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu la xiriiray, ayaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan inuu caafimaad qabay, isla markaasina waraysi lala yeeshay reerkiisa lasoo bandhigay idaacadaha, isla markaasina la sheegay inuu aabahoodu wanaagsan yahay laakiin isbitaalka uu ku jiro cudurkani uu hayo. Si kastaba ha ahaatee, waxaan leenahay Allah naga qabto cudurkani aafada ku noqday adduunka oo idil, isla markaasina ummadda Soomaaliyeed Allah ha ka badbaadiyo.